anagu waxaan ku sheerkii shalay ta ka dhacay hudda hotel pastor waxay haayeen afar odoo oo halka ka tago Reer Cabdi Ciise oo la isku ogeyn oo la Cabdi Ciise u dhameyn oo waxaan ku labadin in isku jabinaya waanu diidnay suldaankayaga aanu yeelayna suldaan maxamed baanu taageersanahay waanu diidnay Saciid Cabdi Samad baa taaya ayaanu taageersanahay Saciid Cabdi Samad ayaa xildhibaankayaga suldaanku waa kii xalay sheegay suldaan maxamed baanu taageersanahay waanu diidnay nimanka afduubtay iranka qura ee labadin in isku horgeynin ee afduubka waanu diidnay waanu diidnay hadaanu nahay dumarka Cabdi Ciise hablaa Cabdi Ciise waanu diidnay waanu diidnay dumarka codaya dumarku Saciid Cabdi Samad bay codaynayaan rag waxba ma codaya afartooda ayay bay ku sheegna way waayo bayay ku sheegin way ku xadeeshalayto adigoo waxa dhaamil haynta sukaaya keento aad halkaas ku hadii lagu tanaasulayo waxa ku tanaasuli lahaa Saciid Cabdi Samad baa ku tanaasuli lahaa yaa tanaasulka ka doonaysaa kale way ku afduubtay Saciid Cabdi Samad sagaal sanadood buu soo tartamay Xaaji Cabdi Waraama reebay afka lagu odhanayo maanta miyay ku dhici kari waayeen shalay inay dhahdaan tanaasul laba goor ma tanaasulayo ma tanaasulayo dumarka Cabdi Ciise diiday hablaa Cabdi Ciise diiday annagaa diidnay waanu diidnay annagaa codaynaa annagu Saciid baan taageersanahay waxa weeyaan shalay toole shirkii ka qarsoomay hotel ambassador in annagu kuma qanacsanin haddaanu nahay in hablaa Cabdi Ciise kuma qanacsanin annagu waxaanu leenahay Cabdi Ciise hoos isugu noqdaan suldaankoogana ha maqlaan taasoo ah ina wiiwaayo shalay toole is soo sharaxay in sacabka loo garaaco maaha sagaal sanadood buu sharaxnaa Saciid Cabdi Samad markaa Saciid Cabdi Samad maanta haddii waxba loo qaban waayo cid kalena waxba loo qaban maayo waayo in hiyo hobo waanu la garab taaganahay xataa hadduu tago cidna ma siinano taasaana waxaan ku ku taageersanahay la iska rabiryo maaha waxa weeyaan Saciid Cabdi Samad ayaan taageersanahay haddaan nahay hablaa Cabdi Ciise.